waa deegaan qaniya dib iyo noqoto dhulku beeru leeyahay oo beer wax saarkii uu leeyahay xoolo dhaqatin u leh dhulka haddaba dhulku wuxuu qaybsamaa boqolkiiba markaa leeyahay deegaan qaniya dib iyo noqoto dhulku beeru leeyahay oo beer wax saarkii uu leeyahay xoolo dhaqatin u leh dhulka haddaba dhulku wuxuu qaybsamaa boqolkiiba markaa leeyahaynu eegno boqolkiiba afartan waxa weeyaan waxa weeyaan waa seero oo waa xoolo dhaqsimeed ilaa sacalamoodkii la bartay hargeystiradii la bartay aan joognay dhamal soomar intaasoo dhan waxa isku wada weeyaan waa xoolo dhaqsimeed waa seero mudda wada leedahay oo nin kastaa wadayi karo dhibaata waxay ka jirtaa haddaba ninkii xoolo dhaqatada ahaa waxa uu sameeyey geedkiibuu waxaan kuurday goynayaa geedkaa marka uu jaro waxa ugu yeedhayaa iskarogadii buu ugu yeedhayaa kadib waa la rarayaa xaabaa laga dhigayaa iyo wax la shito iyo wax dhuxul laga shito dadka masiibo ay iyagu gacmaha ku sitaan ayunbay iyagu isku horseeda waxaan hadda baaq u jeedinayaa cidda aanu ku qabanno nimankaa tuulada degan magaranaysaa nimankaasi xoolo dhaqatada ah eeanu qabanno isagiio gaadhi u yeedhaya ummaddii iyo bay-addiina waxaan kuriyay deegaankiisii magaranaysaa aana kala xigina ugu yeedhaya kurbacid eena cid isagaana ka sheeganaynin kaa oonu ku qabanno isagiio goynaya dhirtaasi kolley tallaaban ka qaadana sharcigan ula tiigsanana oo sharci kaga daba hadhmayno waxaa kaloo jirtaa imikaa baabuur waaweyn sema taraag ilaadhado hargeysa nooga imanaya oo afartan kilomitir ciid kasoo doonaya da hore uma lahaan jirine ayaaba imikana deegaan kasoo biiray iyagunbaana isugu yeedhaya gaadhigii wuxuu imanayaa bartii ay biyaha ay ka cabiyeen biyahani ciidana moodiba ina biyihiina u qabanayso oo biyahani ciidda ay hayso kaana tallaabo sidaas sideesi la mid a gaadhigaan ku qabanno iyo cidda aan ku qabanno kolley iyagana sharciga la tiigsan doonaa.